wanaagsan ciyaarteena meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha tiibeed ka daawataan qodobo xiiso badan ayaa laab idin kugu soo gudbinaa fiidnimadana qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hooyadii Pep Guardiola oo geeriyootay kadib markii uu haleelay caabuqa corona isla markaana maalmihii ugu dambeeyay la xanuunsanaysay Brazilianka Neymar Jr. oo isagu ka hadlay saameynta uu ku yeelatay geerida Kobe Bryant Casillas oo ku baaqay Clasico ahliyada nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Van de Beek maxaa ka cusub sidoo kale Messi oo Inter Milan ku biiri karaya Inter oo ku hanjabtay ninkan inay keeni doonto kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri ee magaalada Milano wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga Coutinho iyo Chelsea maxaa ka cusub sidoo kale suuqu wuxuu yahay mid aad u xiiso badan dhaqdhaqaaqiisu waa bilaaban doona caawa xidiga badan baa la hadalaya Arsenal ayaa ka mid ah Barca ayaa la sheegayaa kuwa kale dalagta ay tilmaamayaan Inter iyo kuwa kale oo xiiso badan ku daawo xubinta labaad ee wararkeena daawadahaanu jecelnahay hadii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha tiyub fadlan furo gambaleelka digniinta ree hadii uusan kugu furnayn waxaan ka codsanaynaa waqtigiisa hadii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toos ah channelkaad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan ku dhaafin wararkeena xiisaha leh hadbaad ugu mahadsantihiin kulanti wanaagsan ikhyaarteena meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha tiyubeedna ka daawanaysaan hadaba gornaway doorkeena kuwaad waxaad ku daawateen FIFA ay go'aamisay isla markaana ay sheegtay in lagu dari doono xilliyadaadka waqti iyadoo aysan cayimin isla markaana waxaa la tilmaamayaa xitaa horyaalka waddankaasi Premier League iyaduna la soo laabanayo aan la kansari doon xitaa arinta cajiibka ahayd isla markaana dadku idil ay sugayeen oo si weyn uga farxisay cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayd kadib markii war maslaxaad u ah iyagu la sheeciyay amaba si toos ah uu isagu u yiri ninka markaasi UEFA isagu u shareeya way heli doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool horyaalka madaxweynaha xirir kubadda cagta UEFA ninkaasi Frin la yiraahdo ayaa isagu wuxuu sheegay in nadiga kubadda cagta Liverpool horyaalka ugu yaraan hal wada ay markaasi iyadoo lagu caleema saar la heli doono dabcan xanuunkan ayaa dunida kala jeejiyay isla markaana caalamka kubadda cagta idil wuxuu yahay mid istaagsan waxaana ka mid tahay nolosha kale oo gibi ahaan baxalkoodu saalino Liverpool hadda farqi markaasi aad u sareeyay ku gaaminayaano hadda kooxda inay ka qaadi karto ama xataa rajo iyaga ka qabtaa lama filayo iska daa kooxanta soo istaagto waan doonaynaa tiraade hadaba Shafrin ayaa isagu wuxuu sheegay horyaalka hadii markaas iyadu dib loo bilaabo wuxuu sheegay Liverpool inay ku guuleysan doonaan shakilaan isla markaana wuxuu tilmaamayba horyaalku haatan inay iyagu ahaa qarka u saarayaan isla markaana cilaamin karayaan wuxuu yidhi hadii markaas ay dhacdo dib loo bilaabo horyaalku iyagu waxay heli doonaan wado markaas ay ugu guuleysanayaan horyaalka wuxuu yidhi waan ogahay taageerayaasha iyo ka niyad jabi doona hadii lagu ciyaaro garoon maran oo aan markaasi taageerayaal aysan fadhin oo faaruq ah waxa uu ka hadlay marka Liverpool in iyadu ay ku guuleysan karayaano xilliyareedka marka warka u farxadda ee Premier League iyo waliba Liverpool ayuu ahaa dadba goor raweyd war degdeg oo soo baxay waxaa la shaaciyay naadiga kubadda cagta Manchester City tobra haatan la yeelay ninka leedo Pep Guardiola in hooyadii ay geeriyootay warkan ayaa gilgilay dhammaan cushaaqda kubadda cagta hooyadii ayaa waxa leeyahay way geeriyootay kadib markii uu haleelay caabuqan markaasi dunida afeenayay corona hadaba naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa si cad u cilaamisay isla markaana bartida rasmiga Twitterka baraha kale ee internetka ayaa si rasmi loogu sheegay in naadiga kubadda daaqta markaasi Man City macallinkeeda Pep Guardiola hooyadii waa sibiica buuqan isla markaana ay u geeriyootay fanka Manchester City soo saartay lagu sheegay geerida Dolores Sala Cario oo ah hooyada Pep Guardiola taasoo ku geeriyootay magaalada Barcelona hadaba warkan ayaa gilgilay ba leeyahay cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester City waliba guud ahaan qoyska waxana la tilmaamayaa inuu yahay war ay si weyn uga naxeen hadaba waxay ahayd 28 jir isla markaana bayaanka ayaa lagu sheegay Manchester City in fariin murugo leh la wadaageyso qoyska Pep Guardiola Dolores waxay ahayd qof suuqgeynta ka shaqeyn jirtay hore isla markaana waxay u dhaxday waalidka Pep Guardiola Valentis markaana isagu wuxuu ahaa mid ka shaqeynaya agabka dhismaha tira caruur ayayna u dhashay hadaba Pep Guardiola hooyadii way geeriyootay magaalada Barcelona ay ku geeriyootay caabuqan ayayna markaas u dhibaatootay yaa leeyahay Brazilianka Neymar Jr. ninka Paris Saint-Germain isagu ciyaara ayaa leeyahay wuxuu yiri saameyn adag bay ugu yeelatay ninka leedada Kobe Bryant ninka markaas mid kamid kooxaha kubadda kolayga wadankaasi Mareykanka ayuu ciyaari jiray wuxuu sheegay in war xanuun badan isagu ah waliba 26 bishii Janaayo tagtay ayaa si rasmi loo eelamay ninka markaas diyaarad helicopter uu saarnayo in la burburtiyo isla markaana si weyn ayaa markaas caalamka kubadda cagta saameyn ugu yeelatay ninkan warkiisa oo daabacday shabakada Marca ee wadankaas Spain wuxuu yiri saameyn ayay ugu yeelatay laacibkan weyn ayuu yiri maxaa yeelay marka la fiiriyo meelo badan ayaanu ka simanahay buu yiri isagu waxaan ku bartay shakhsiyad cajiib ah isla markaana cid kasto kubadda cagta marka la eego cilaaqad aad iyo aad u fiican buu la leeyahay Kobe wuxuu sheegay isagu inuu ka socnaa in badan ciyaaraha xidigaha kale iyagu ku jira laakiin wuxuu sheegay dhamaan mujtamaaca
عالم كي جودان كبدا عكتو حي ويسويري شخصية دوين أنا جا هانت هذا سامين قارب يقوي على تبولي جاي نيمار جونيور مركز كوبي برايت جيرديسي هذا بقى أدريزولا لاعب كحدة كبدا عكتو في مدريد وحدوني يسقون كسر لابتو كحدة كبدا عكتو لوس برانكوس ميي يلي دون تاميسة لما أوجش كده لكن دو حلقولة يا أدريزولا وحدوني يسقون كسر لابتو كحدة كبدا عكتو مدريد إسلام كان وحدوني يعني كا بنيك على كاينو كسر مايو نادي كبدا عكتو مدريد يسقون كسر لابتو جرد ماركة ودنك إسبان وهاو يسقون شجع إسلام كان يري عند ريم يا بويري إم بدن تبرع كحدة كبدا عكتو مدريد زين الدين زيدان إنه إم بدن وكرسون يا شكي إيج مجرب بويري وقتي كحدة كبدا عكتو مدريد إنه إيمان دون وقتي جو إيمان يا بويري إسلام كان وحدو شجع وحدوني يا أنا جوينا أوجادو كليا أفكارتي دكوا عدن زين الدين زيدان إسلام كان يسقون مر والبا وهاو يهيم احترام بدن سدد كان جرب يستأجوا سما يحديقة وهاو شجع يسقون مر والبوح وياي احترام قارم يدي هاي بويري أنا جو هاتن وحنكون ولا وقتي أنا كفكر كحدة كبدا عكتو يا بارمينو خد أنا لجوجو حلاريت كي جايوري ولي بالله دمات حلاريت كي يوم فرصته يستال كنا نجوجو بقول كي وبقول لفسد ده وانا سوكل صانع بيوري السمر كان حلاريت كا باير أيه هذا قوامين تقيبتي وجودن بس حلاريت كان كوجر نبويري مرك الله صل لابتو حال كده وانا أركده نبولا يا السمر كانا هيرك كوبدا عكته جارتو ولي بعاب وغكرونا مركاسي سد الله حليه دفاعي مديك كحد كوبدا عكته الشياطين الحمر وان بساكا أيه وحلاقي ودي واروح عليه وان بساكو كورن دفاعي هذا مركاسي وقعد كابا إنجليز كبريان لشيغو ينا تايو وحبطن بالوغو أمانا ياي حالكو أدو حالكا قواسده وحو إساو كهالي نيكن إدو أوجو جي حدي كرحيم استالين نيكن أيا مركاسي ساقو حدبو حاسوساني يا وقتي قروح دبنا لكن وحا ليري كورن حدي كو قواد كا إبيد آد مركاسي آدي قوة جهدي بريهان وحا لار كيبا ها حدي كان وحكو في عين ساقو شافتدي يوليبا ماركتو كوبادة إي آدي قبو أرك إذن كو جراء أيال ليدن أرك يا مركا دي قواد سكود ديدا حدي كاينا وقم بيسيد إساق وحاو ياي مدو أرك كرلي تاما فقري كاه لكن دفاعيا وحاو ياي مد أمان وين لو جيدنا يو هذا وحو يري أنا قو حان ديلا حدي قو أدكا مركا لفيري هو حو حدي قا رحيم استالي مرو البيسي وحو يا كلاها مد ديها اللي سيان كل راح يستانيقا معناها وحاو الصو سمعنا يبو دولانك يوليبا دقينتي يسو جيدشتا كوبادا أنا وابا كل راح يستانيقا بيروح يا باس لكن وحو شاق ساقو إنو يهي حدي adag isla markaanan sahlanayn isla markaan wuxuu sheegay mar walba wuxuu doonayaa buu yiri inuu ku soo weeraro kubada qaato waa soo socdaale waa ka joojina waa bixina waa handada waa yeela waa soo socdaale buu yiri isagu mar walba wuxuu yahay mid jecel isagu inuu ku soo weeraro buu yiri laakiin anigu ku faraxsanaa buu yiri qabeereedkiisu haa waxa soo galay kurkiisa baan shaqo cabaya buu leeyahay macnaheedu markii qaabkaasi isagu raxim istaliin buu uga hadlay Iker Casillas halyeegi hore kooxda kubada cagta Los Blancos Real Madrid markaa ninka halyeega waa Iker Casillas golayay hore ninkan dadkii hore daawan jiray ayaa garanayay ninka halyeegu adaba nadii kubad cagta Madrid ayuu goosho qaban jiray inkastoo ay xumeeyeen oo maaragtay albaabka dambe ay ka bixiyeen marka maxaa Madrid maxaa haliyadii nisan ugu dheeshaan Casillas wuxuu ahaa in haliyay marka isagu wuxuu bartiisa Twitterka marka isagu ku soo qoreysa markana Carlos Puyol ayuu la wadaagay ba leeyahay markana wuxuu isagu yiri waxaan jeclaan lahaa buu yiri oo hadda waajib ay tahay in haliyada classico macnaha haliyadii hore classico ee Real Madrid ee Barcelona soo kala ciyaaray kulanka ba classico la yiraahdo kuwi u soo kala ciyaaray buu yiri in waa muhiim buu yiri in kulan classic loo sameeyo oo haliyada u gaarka kuwa is dagaal ay ku jiraan iyaga dagaal ma gali karaan macnaha kuwa ibas iyo ambasu aan ku gambiyo tartiib ha odayaashii duqoobay in maareeytay Barcelona laga soo xulo kuwan laga soo xulo caabuqan imma markay umada ay ka dhamaatay buu yiri haliyada kulan markaasi iyagu la sameeynaayo hal la sameeyay buu yiri kadibna lacagaha ka soo xarooda aan ku caawinay buu yiri dadka u dhibaatooda caabuqan isla markaan dishay dadkoodi marka sidaa bay uga naxayaan anaga waxaan nagu wajiyo marka dadkeena inaan ka nahno ka waran marka ay sheekadan soo gabagabowdo ayuu doonayaa lacag loo aruriyo dadka ay saameyn ku yeelatay anaga marka wax waajib anaga ka mudan oo kaga dhow oo muslimiina sidaas daraadeed marka aanu ku dadaalno dadka markaasi dhiban ee markaasi anagu aan caawino war qoys kasta dhalinyaro kasta qof kasta qof kale walaalkii hadduu caawiyo isla markaana wuxuu siin karaa uu siiyo waxay noqonaysaa mid dhibaato ama qof gaajaysa aan markaasi aan balla helin ama dhibaatoonaya marka waqtiga duruufta adiga lagu jiro waa muhiim in la is caawiyo anagana fariinayna inuu noqoto waa muhiim hadaba Madrid ayaa lagu leeyahay iyada haatan tartan bay wajahaysaa isla markaana Tottenham iyo waliba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dagaal ku bilaabay haa nadiga kubadda cagta markaasi Tottenham Mourinho uu maamulo waxa lagu leeyahay Van de Beek ayaa weerar ku qaadayaan oo United nabriyana iyadu waa doonaysa la maqlaya marka Tottenham la ka hadlay soo gashay lagu leeyahay Mondo Deportivo waxay sheegaysaa isla markaana ay adkaysay in xidiga mustaqbalkiisa uu la hadlay isla markaana dhawaan wuxuu sheegay wax walba ay dhici karaan buu yiri isla markaana ma diidin in meelo kala duwan looga gacanaatinayo oo aadi karayo Manchester United Tottenham iyo waliba kooxo badan ayaa doonaya xidiga safkooda inay geeyaan isla markaana rabaan in iyagu ay safkooda ku xoojiyaan laakiin waxa lagu leeyahay kooxda kubada cagta Madrid xidiga hadda ay muddo doonaysay isla markaana
ان اسوغ دونيو نالكا وادو حدا بوغبا اي اسوغيان بوغبا حدا هيلان خيتيكان باي او ما قبان باليري مورينيو ماركا و خو دونيو اسبورس انو كواتكيو يونايتد نو خاي دونيسا يدو ان سفكيدا اي كانتو لكن يونايتد شيكدي رابيتان كا برونو ميا ميس وا ييلينا وان سامين دونا وارينجين دونا اون باي هيان حدا با ميسي ميسي جي بارشلونا ميسي كلامها madaxweynaha hore kooxda kubadda cagta Inter Milan Massimo Moratti kulaha Messi ayaan keenayna kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Inter Milan ha ninka hore madaxweynaha uga Inter Milan wuxuu baleeyahay hadiba Juventus ay keentay Cristiano maxaa diiday anagana Messi inaan keenno ha Messi oo Messi aan Barcelona ka soo wadeena Inter baan keenayna buu yiri hadaba ninka Ronaldo isagu waxaan ognahay markaa Real Madrid buu ka soo tagay wuxuu ku biiray Juventus ninkan ayaa isagu markaa wax badan laga weydiiyay caabuq iyo dhibaatooyin wuxuu sheegay isagu haatan marka la fiiriyo uma maleeynaayo aniga wax hadda mamnuuc ama markaas xiran ama aan la heli karin inay tahay arinta ku saabsan xidiga lagu magacaabo Messi laakiin dhibaatooyin caabuqan ayuu ka hadlay laakiin wuxuu yiri hadii ay sheekadan dhamaato waxaan ognahay Messi qandaraaskiisa isagu inuu dhamaanay buu yiri waan hubaa buu yiri marka in la isku dayo doono in nadii kubadda cagta Inter Milan la keeno Massimiliano Moratti wuxuu leeyahay marka nadii kubadda cagta Inter Milan in la keeni karo ayaa suuragal ah buu yiri wuxuu yiri haa taa xaalad hadda sidee noqon doonto lama garan karo buu yiri waxaan filayaa inaan arki doono buu yiri waxyaabo badan oo la yaabe oo mustahil ah Real Barcelona Inter weerar bay idin ku soo wada baa leeyahay isla markaana waxay doonayaan in xidiga kana wuxuu yiri isagu waa ciyaartoy cajiib ah waan danayaa buu yiri qabyaareedkiisu isagu anigaana buu yiri hadii Inter ay la soo wareegi karto laakiin Inter waa keenay kareysa buu yiri maxaa Ronaldo wala keenay Inter wala keenay kariya Brazilianka Philippe Coutinho Barca hatta qasaaro oo gashay baa la yiri isla markaana waa ka tagayaa samankan waa shubaya yalle ninkan lugto furaya baa la yiri nadii kubadda cagta Barcelona 70 milyan ogniga striker ay ku iibin doonta waliba 120 milyan ma ku raba kan baa yeeraya sheekada waa laga soo tagay even standard waxay ku warramaysaa kooxda kubadda cagta markaas Chelsea inay tahay tan ugu dhawaysa markaan xidigan qaadan kareysa waliba Chelsea waxa lagu leeyahay xidiga Frank Lampard weerarkiisa ay ku xoojin doona Willian Gibian buu baxayaa markaana waxa la tilmaamay PSG ama Barcelona mid ka dhin waadi karayo waliba 70 milyan ogniga striker ay ku beeri doona safka kooxda kubadda cagta markaas Blues uga qayb noqon doona hadaba warar kale oo suuq ayaa jiro isla markaana aan kugu hayaa oo aan ku soo gudbin doonaayo naadiga kubadda cagta markaasi Arsenal ayaa doonaysa xidiga lagu magacaabo Valencia laacibkan oo kooxda kubadda cagta markaasi Portsmouth soo ka tirsan wari waxa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa safkeed in markaasi ay adkeeso isla markaana mudooyinka soo aadan Arteta waa loo adkeyn doonaa safka xidiga badan baa loo keenin doonaa wari waxa la tartami doonaa kooxda dhowra hadaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa 26 jirkan doonaysa isla markaana madaficda iyadoo inay kula dagaalanto doonayso waxaana ay rabaan in kana timaamay heshiiskii si bilaash ay ku qaadan kariya 30 bisha joog marka la gaaro hadaba xidigan ayaa lagu leeyahay marka wax badan ayuu la sameeyay kooxda kubadda cagta Portsmouth mana xumeyn mustawiisu laakiin hadda kooxda kubadda cagta markaas iyadu Arsenal ayaa doonaysa inay qaadato naadiga kubadda cagta markaas Barcelona ayaa markaas iyadu doonaysa xidiga Fernandinho ka taqalusto waliba koox kasto doonaysa ha qaato ay leedahay naadiga kubadda cagta Atletico ayaa la timaamay inay tahay tan ugu dhow isla markaana qaadan kareysa koox badan baa isku dayaysa markaan rabo ninkan safkooda inay keenaan laakiin hadda sheekadu ma saalno naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa hore loogu sheegay nadii kubadda cagta United maalmihii ugu dambeeyay lagu sheegay meel kala duwan waa la timaamay hadda waan arki doonaa ninkan halka uu aadi doono Juventus xidiga badan bay ka taqalusi doontaa laakiin calcio mercato waxay leedahay deeqti kuma jiro hadii sheekada kale isna imaanin nadii kubadda cagta Juventus waxay diyaar u tahay la yiri xidiga badan in markaas ay xaqdo ay ka nadiifiso Douglas Costa ayaa ugu horeeyay Higuain ayaa ku xiga Pjanic ayaa ku xiga Adrian Rabiot ayaa ku xiga iyo xidiga badan oo ahaanba waa laga taqalusi doonaa difaaca holandeeska ayaa lagu leeyahay uma badna in laga diri doono garoonka Allianz Stadium ee kooxda kubadda cagta Juventus iyo ku ciyaarto Arsenal Wolves ayaa haata kula soo biirtay ee leeyahay Khamis Rodriguez raadintiisa la markaana Khamis ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Madrid isagu waa uu ka tagi doonaa waliba Carlo Ancelotti iyo midow doonaa Everton ayaa doonaysa hadda Arsenal ayaa ku soo biirtay iyo waliba naadiga kubadda cagta Wolves oo wada doonaya marka Wolves waxa dhici karaysa marka Nuno Santos in xidiga uu isagu qaato waliba Nuno Santos isagu waa cajiib lagu leeyahay xidiga badan buu isku toodustay Sergio Aurier laacibka kooxda kubadda cagta Tottenham isagu wuxuu sheegay inuu San Francisco noqonayn isla markaana 27 jirka naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayuu isagoo midabkeeda u soo difaacay waxa laga weydiiyay suurtagalnimada xiddigaas isagoo halkaan wadi karo wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay halkaas iyo Real Ingiriiska isla markaana meelaha uu sanadin naadiga kubadda cagta Man United Liverpool iyo Liverpool Dortmund waxa lagu leeyahay waxay u tartamayaan xiddiga lagu magacaabo Torres oo kooxda kubadda cagta marka Valencia xiddiga garaba oo balaayo ka dhacday ayaa markaas xiddiga kooxda kubadda cagta Valencia isagu u yahay hadaba ninkan naadiga kubadda cagta Manchester United Liverpool iyo Juventus Borussia Dortmund iyo Liverpool Madrid Ajax intu way u dagaalamayaan lagu daray Manchester City oo waxayna doonayaan
xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubada cagta ee Valencia Ferran Torres xidigan waa ajeeb waa xidig garaba oo ma aragtay halkan waa weerar haduu ku yiraahdo duulanta duqeynta waxa leedahay yaa soo riday madaficda ninki waxa darkaysa hal dadkii bal amal u jeefa saddexdii ma aragtay difaac iyo waliba key garabka horay oo bal loo jeef marka xidiga oo marka kooxoo idin la yiraahdinayaan ajeeb weeyaan hadaba nadii kubada cagta Barcelona waxa lagu leeyahay wax niyad uma hayso xidiga Griezmann dadkii horeba ay ku soo tiiri tacbeelin baa lagu leeyahay qarash kale inay marka kulmiyaan ma doonayaan xidigan suuq ma dhigi doonaan baa leeyahay sanad kale ay tijaabin doonaan hadaba nadii kubada cagta markaas PSG iyo aaday la timamay Neymar waa aaday doonaa heshiiskiisa ayaa leeyahay laakiin hadana waa la sugi doonaa baa leeyahay ilaa iyo suuq uu ka dhamaado nadii kubada cagta markaas Borussia Dortmund waxay u sheegtay Mario Götze inuu ka tagi doono kooxda kubada cagta markaas Dortmund isaguna og yahay Corriere dello Sport waxay timamaysa Roma inay doonayso xidigan ay qaadan doonto isla markaana Vestibalia garoonka markaas isagu ku ciyaaraya gabi ahaanba kooxda kubada cagta markaa Dortmund uu ka tagi doono June 30-keeda ayuu dhamaanayaa heshiiska laakiin habeenta labaad ee wararkeena waa nagaynta.